qaar ka mid a dhallinyarada kala duwan ee magaalada Buurama ayaa waxay olole nadaafadeen ka bilaabeen qaybo ka mid a goobaha qadiimiga ee magaaladani Buurama ee xarunta gobolka Awdal. Ololahani oo ka qayb qaadanayeen haween iyo ragba ayaa waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey oo dhiirigelin u badan dhammaanba dhallinyaradii kala duwaneyd ee ka qayb qaadanayay ololahaasi. Dhallinyarada Abad Organization Youth Volunteer oo ah urur iyagu isku xil saaray inay waxa laala wixii baahiyaad gobolka ka jira ay tabaruc ku qabtaan. Aada iyo aad baanan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii waxay la soo xiriireen maalin dhaweyd oo dhallinyar waa maaragtay mas-uuliyadda qolada iga saarnayd. Runtii aad baan u soo dhaweeyey. Waxay noo bilaabeen maanta oo ay bishu tahay 24-kii bishii koowaad 2018-ka olole nadaafadeed oo ay ka bilaabeen xaruntii xafiiska dhallinyarta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal. Waxaan ololihii nadaafadeed ka bilownay ee Abad Youth Volunteer ay muddadanba ku jirtay xarunta dhallinyarta ciyaaraha ee gobolka Awdal, gaar ahaan garoonka basketballka ee magaalada Buurama. Waxaynu u taagannahay ama aynu u aasaasanahay inaynu dhallinyaro aynu garab istaagno. Haddii aan usoo noqo su-aashaadi weydiisay, maxaa loo soo gaabsaday eriga Abad Academy? Abad Academy waxaa loo soo gaabsaday akaadimiyada bandhiga aragtida dhallinyarada. Kolley waxaan nahay dhallinyaro isxilqaantay, iskuna xilqaantay sidii ay ummadooda iyo dalkooda wax ugu qaban lahayd. Haddii aan kaga jawaabay su-aashaad weydiisay, maansadii Abad ahayd waxaa ka mid ah eriyadeedii dhidid oo rafaad orod ha ku socon dhaqaaliyo shilinada dhammaanaya. Qofku haddii uu dhaqaale ku socdo adduunka, waxba kuma gaadho.